مسؤولين تحس بقوة دنيا قبل كسنجا يهبين لماذا يحرق توله تل عدمية مجال دعير قابو كسو بندقي بوك سياسة ذات كحس بقى معارض كي وداني وحنا مناسبة دنو وايد مسير سلا لوسو عجسمي كسو قيب جلي مسؤولين تحس بقى وداني يولي بقى قار كم إذا دنيا رضا مجال دعير قابو وقرينا وحال كاسي هذا الكيس قد دوام رئيس الأمر كاسينا فهفين كبحيي بوك سياسة ذات كحس بقى وداني بشير ميري أو كاترسن مسؤولين تحس بقى وداني يولي بقى حبنا كلاه runtii wuxuu kaga duwan yahay xisbiyada kale barnaamijyadooda waa mid marka koowaad ka qaybgal ay bulshadu ku lahayd halka xisbiyada kale habeen lagu qoray gidaar madaw marka barnaamijkan waa barnaamij ay ka qayb qaadatay bulshadu bulshada Soomaaliland meel kasto ay joogto wuxuu kale oo barnaamijkan uu kaga duwan yahay barnaamijyada kale ee xisbiyada kale ay sameysteen wuxuu kaga duwan yahay waa barnaamij كفوك إيه هو كفوك يعني. سيدا لتران أيو دمان قبلا ده تلك وحقا قبلا يا عدالة وسنان. حرنتي عاو أينو هل كانوا فردنا أو مدشان أتشوغنا إن لغو سوى بندقو برمامج سياسة ديت كي حس بيغا وداني إيه قبل كسناك رنتي كسو قايف قلو ناكسن إذن كان آد بان إذن كما هدنا قايا إن بدن بان سوغا إن إن لغفتو سوى بندقو برنامج كحس بيغا عاو أيان كو قولي سنة إن أنا سوى بندقو taa waxa noo sii raacda qolyahayaga walaalaha iyo aanu tartamaynay hareer kulmiye mid aanu dheernahay taan dheernahay waxay tahay qolyihii reer kulmiye markay waayeen aqoonyahankii reer saraag wax kala socda oo barnaamijkii u soo bandhiga ama Soomaaliland oo dhan waxay ku kaliftay Ameerika ka dalbadaan Professor Axmed Ismaaciil Samatar barnaamijka runtii waa barnaamij xisbiga wadanka ugu talagalay bulshadiisa inuu ku qanciyo waxqabadkiisa in sha Allah mustaqbalka dhawaan haduna dalka hirgeli doono barnaamijkani waa barnaamij saasad xisbiga wadare oo kugu macnaha weyn barnaamij saasad dalka xisbiga ku tartamaan anagu ka qorba joog ahaan waxaan u nimid halkan inaannu ka qayb galo isbeddelka cusub iftiinka ah ee bixi doona waxaan idiin sheegayaa dhalinyaradu inay ka fikirto mustaqbalkeeda iyo wixii danta ugu jirto waxaad dantu ugu jirtaa waa buuga la idin dhiibay kaana ina si fiican u akhrisataan ilaahay waxaan idin ka rajaynayaa guul iyo kaadharkiina inaan xabad jaada la idin ka siisan iyo majin yara habeenka ku murqaantaan ugu dambeyntina waxaa halkaas hadalka isaga kala dambeeyay xogeeyo ku xigeenka xisbiga wadani Jamaal Jaamac Xaamud iyo gudoomiyaha xiriirka gobolada ee xisbiga wadani siyaasi Cabdullaahi Axmed Daamur iyo waliba sidoo kale xildhibaan Baar Saciid iyo gudoomiyaha gobolka Sanaag ee xisbiga wadani Maxamed Jaamac Xasan Daade waa buugii la inuu dooran lahaa oo wadani lagu dooran lahaa sidii aad ogeydeen ama wax badan ka aragteen TV-yada rag badan oo mutaalimiina oo aan markii hore wadani ahayn ayaa akhriyay buugga runtii waa lix tiir oo ah halkii ugu muhiimsanayd ee wax laga qaban lahaa shantan sano hore xukuumadda wadani waxa ay doonaysaa lixda tiir sida buugga ugu qoran insha Allah inay wax uga qabato anigu waxaan ku jiray guddidii wax ka qortay barnaamijka xisbiga markii la qorayay marka kan waa la soo koobay laakiin waxyaabo badan baa ku jira dhalinyarada markii laga hadlayay dhalinyarada haddii ilaahay idmo xukuumadda wadani boqolkiiba afartan ayaa maxay tahay ugu qoran buugga nidaamkeenni ahaa dhalinyarada daladaha xisbiga inay habeen dambe insha Allah ay si mug iyo miisaan looga soo qayb galaan xaflada dambe ee soo gebagebada insha Allah Cabdiraxmaan Axmed Ilsari Star TV magaalada Ceyrgabo.